madaxweynaha dowladda Puntland cabdiweli maxamed cali gaas ayaa ka ambabaxay magaalada garoow ee caasimada Puntland wuxuuna ku sii jeedaa magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya madaxweynaha dowladda Puntland ayaa ka qayb geli doona shirka amniga soomaaliya oo looga hadlayo xasilinta guud ahaan dalka soomaaliya shirkani ayaa ah qaybtii labaad oo lagu qabto waddanka isla markaana lagu dhammaynayo sidii dalka soomaaliya uga bixi lahaa colaadaha iyo dhibaatooyinka dhinaca amniga madaxweynaha dowladda Puntland inta uusan ka ambabixin magaalada garoow ayuu warfadyaanada kula hadlay garoonka wuxuuna ka warramay shirka uu kaga qaybgalaya muqdisho waxaan maanta galabta u dhoofayaa magaalada muqdisho oo aan kaga qaybgeli doono shirkii amniga qaranka oo ay isugu imaanayaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu shirkaasoo laga beri qaadan doona birita oo shana iyo lixda bisha lagaga hadli doono howlla xiriira amniga qaranka iyo dalka dabeedna insha allahu dib baan usoo laaban doonaa caasimada dalka ee garoowe insha allah waxaan rajeynayaa dinaa amnigeenna iyo nabadgelyadeenna iyo aan sii xilaasano oo sii xagsano guuriyo kheyr baan rajeynaya insha allah iyo soo noqod wanaagsan waa mahadsantihiin